dabaaldegan oo ka dhacay magaalada Garowe ayaa lagu casuumay wasiirdowlaha wasaaradda waxbarashada duqa degmada Garowe xildhibaano madax ka socota hay-adda Saf the Children gudoomiyaha dalada dhalinyarada Bayaan mas-uuliyiin ka socota wasaaradda haweenka jaamacadaha Haldoorka Puntland iyo dhalinyaro ka kala socota qaybaha kala duwan ee Puntland kulankan ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay maalinta 15 May iyo xasuusaha laga hayo iyadoo dhalinyarada lagu dhiirigelinayay inay dalkooda u shaqeeyaan oo qof walba maanta wax qabta ay xusi doonto taariikhdu kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay halqabsiga sanadkan oo ahaa sidii dhalinyarada ugu iftiimin lahaa muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta jaanisyada ka bannaan dalkeenna sida aanay bulshadeennu ugu baraarugsanayn barashada farsamada gacanta iyadoo wasaaraddu ay keentay tusaalooyin kuwaasoo halka ay ka soo jeediyeen khudbado ay kaga warramayeen taariikhda ay soo mareen iyo faa'iidada ay leedahay in wasaaraddu u hayso barashada farsamada gacanta noocyada kala duwan si bilaashana uu ku baran karo qof walba Puntland ku nool. Intii socday barnaamijka waxaa looga hadlay shaqo la'aan miyaa ka jirta dalkeenna, mise cid ka shaqeysa ayaan lahayn, doodana ay ka qayb galeen dhalinyaro oo aqoonyahana ka kala socda dhinacyada kala duwan ee bulshada Puntland. Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay kulanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xirfadaha shaqo abuurka. Lacag aan ku bilaabay kharash aan ku bilaabay waxay ahaayeen lacag ugu gasta 15 dollar. Way ahayd 15 dollar. Ismiran beauty salon waxay qaan gaartay marka aan ku agayada ku istaagtay 2000 iyo koodi marka aan dhihi karo kharash waxaan ka soo xiray aad badan. Inta kale caqabadaha waxaan uga gudbay dabar adeeg. Xirfadda iyo maalintan weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tiraahdaa biyasa cabadaada looga dhargaa. Waxaad moodaa keliya in xoogga la saaray tiyoorigii ama jaamacad adduunkana wax horumarka sameynaya ama fikirka sameynaya waa qof fikir ganacsi la yimid oo isaga maanta loo shaqaynayo dadka horumarka ugu badan sameeyeyna. Maxamed Faarax Gaashaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay dhalinyarada ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay muhiim tahay abuuridda fursooyin shaqo. Laakiin doodii halkan waxaan ku kordhinayaa aad bay uga doodeen dhalinyaradii ka shaqaynaysay, yacni dooda cilmiyeedka oo kala duwanayd si fiican bay uga doodeen. Laakiin ayaan ba anigoo doodan ayan jirin, waxaa layga yeeray meel dhalinyaro ku shirsanta oo gobsoor la yihaahdo Garowe. Marka shaqala'aantaasa la isku soo hadal qaaday. Marka anigu waxaan yidhi shaqala'aani ma jirte, ama faham la'aan ama shaqay nacayb baa jirta waan yidhi. Duqa caasimada Puntland ee Garowe mudane Axmed Siciid Muuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland Axmed Cabdalla Tigaan ayaa dhalinyarada kula dardaarmay abuuridda fursadaha shaqo loona baahan yahay shaqo walba oo dalka ka jirta in ay dhalinyaradu ka shaqayn karaan. Dhalinyarada hadda halkan fadhido aynu wada joogno, intaynu iska dayno dowlad baa wax keeni weyday, shaqooyinkii waa garab noqday. Shaqooyinka hadday garab noqdaan iyo hadday toos noqdaan suuqo ka shaqayn mayno. Taa intaynu iska dayno shaqo sideen u abuuran lahayn, farsamooyin u baran lahayn, waddanka ugu shaqayn lahayn aan ka fikirno. Waxay noo tahay farxad wasaarad ahaan inaad maanta nagala soo qayb gashaan barnaamijkan looga hadlayo sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa ama looga tashan lahaa xirfad abuurka iyo arrimaha horumarinta ee dhinac walba ah. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdullaahi Xasan Rooble iyo wasiir dowlaha wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland Firdowse Cismaan ayaa dhalinyarada kula dardaarmay muhiimadda ay leedahay barashada farsamada gacanta iyo fursadaha dhaqaale ee laga helo. Sidoo kale dhalinyarada ayay kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka iyo dadka Puntland. Dalka Soomaaliya 97% dadku waxay ahaayeen dad wax soo saara. 3% baa lagu tilmaami jiray dadka aan shaqayn, kuwaana suuq joog baa loo yaqaano, dadka ka haray mujtamaca oo aan waxba lagu falayn bay ahaayeen. Maanta waa inu 7 sannadood ama 6 sannadood iyo waxoogaa kasoo wareegnay,
in maanta aynu noqonno 93% sidii kale inaynu noqonno inaynu nahay baagamuudo ama shaqo la'aan oo wax la yaabo ku jir dhalinyarada soomaaliyeed inay bedelaan fakarkooda iyo meesha ay ku jihaysan yihiin inay bedelaan baa waxaa lagu gaari karaa in la shaqeeyo in farsamo la yeesho in xirfad la yeesho taasaa lagu gaari karaa marka waxaan leeyahay mindsetkiina bedela annaga ka wasaarad ahaan iyo xukuumaddaanba runtii waa ka shaqaynaynaa in maxaa la yidhaahdaa aan raadinno xal u helno sidii dhalinyarada shaqo abuur loogu samayn lahaa maxamuud faysal tv ga iyo raadiyaha dowladda puntland garoowe